كلسن تي في وعدك شعبك مشروع على اسمها دوسيكا تابركا عيدان كابوليسكو او اي همال قرينيس ودولة انجريسكو وحاسي رسمية اولاقا حدقاي هو سيركو حيانك وسارد ارميها قودها يتليها عيدان كابوليسكا سومال لان او اي وهريان سلاكيلك السعودية شركة دا لسيسا اسمها يوري بهاي دفلينيسا امال قرينيسا تريها عيدان كابوليسكا سومالي لان سرياقاس عبد الله فضل ايمان او غورين كهالله مناسبة دا لقا مشروع عنه ايا كورمي باهيدا عيدان كو اوقابوه اكاديميغان يسيدا اي اوقف فايدي سندوران سراكيش عيدان كو سرياقاس عبد الله فضل ايمان وحكرا او امانه ايا مهنقوه اوچير يا دولة انجريسكا يتاقريا شكال اي عيدان كابوليسكا كعاو يهكرو قاس دا قونتا ايا تبابر هذا بعد السلام بلويسهان وحا فرحدو انو ان مانتا نرو دا حدقو كوليدي سراكيشا عيدك بليسك ان تاس وغرماها ادام وحكيرا تا تابتو وحي كمي تاريبهاني سياسة دا مدحوينها غران كا جمهوريه دا سومال لان ان غرالو مريو حدي حقا دسماتي حدي حقا تابرهدتي ان هدان امكا واحد نماضي لاب عصريا ولقسم ايي قيبتو باريس تنبيه دا دحليدا وحكرو يسنيمك قباه كاتين ay ciidanka talisku iyo saraakiisha hadii la yiraahdo wax ka cun doonaan oo isna gabagabo imi talisku yaala horan dhismeel hore u fuliyeen hadaan halka inta kaga tago waxa dhinac socda maadaama dhismayaashii ay socdaan tababaro aan kala gool ahayn adeegtay saraakiisha saraakiil xigeenka elfleyda dableyda imika taliska guud waxaa ka socda tababar oo u dhamaado shalay itxaankii laga qaaday koox saraakiila oo ah dhallinyaradii kasoo baxday jaamacadaha kala duwan ee dalka kuwaas oo la barayey maxaan ku dhahdaa leadershipka shuruucda iyo reformka nuwada bliiska inay qayb ka ahaadaan dhallinyarada jaamacadaha ka timi sidoo kale toddobaadkii hore waxaa lagu soo gabagabeeyey gobolka saaxil oona awal halkan ayuubaan lagu sameyn jiray ka hortagga rabshadaha sidii aanu dhowr goor hore u sheegnay koox ka mid a ciidanka boliiska gobolka saaxil ayaa lagu soo tareeringareeyey halkaa ka hortagga rabshadaha biidmilaahi kariim waxoodii kalena loo dhammaystami doono mustaqbalka dhow ee soo socda sidoo kale dugsiga madheera waxaanu hadda ku xaraynay koox ciidanka boliiska oo dhallinyar ah waxyaalahaasoo dhammi waxaa looga dilayay tayeynta iyo koruqaadidda ciidanka boliiska waxayna intaa dheer siminaaro gaagaaban oo la siiyo saraakiisha kala duwan ee ciidanka boliiska kooxaha baadhista hadday faraa noqoto hadday siinka noqoto oo iyaga laftoodana ragga imika halka taagan ee ingiriiskii ay yihiin ragga lagjarada bixiya ee tababara waxaasina waxaanu leenahay wax la yidhaha board training oo ciidanka boliisku si ay usoo ururiyaan oo usoo qorsheeyaan tababarada ciidanka boliisku u baahan yahay noocyada kala duwan u baahan yahay halkan waxaynu maanta u joognaa dhagax dhigga kuladaa saraakiisha oo wax weyn ka tari doonta ciidanka boliiska iyo qaranka soomaalilandba wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha maxamed muuse diriyo ayaa isaguna dhankiisa halkaas uga mahadnaqay dowladda ingiriiska ee mashruucan maalgelinaysa halkan waxaynu u dhagax dhigaynaa akaadimiyadii taliska boliiska soo saari lahayd raggii hagi lahaa ciidanka boliiska runtii waa markii u horreysay ee aynu aasaasno ama aynu dhagax dhigno ama aynu ku fikiro aynu ku hamino inkastoo dee waqti badan naga qaadatay haddana inaynu kulliyaddan dhisno cid kastoo ka qayb qaadatay hawsha iyada ah u horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilandi waa dadaal ay ummadda u galeen dhismaha akaademiga tababarka saraakiisha ciidanka booliska ayaa loo qorsheeyey in lagu dhammaystiro muddo sanad ah waxaase wejigiisa koowaad hirgelintiisa loo qoondeeyey muddo lix bilooda inuu lagu dhammaystiro sida uu sheegay sarkaal u hadlay xafiiska kaalmada dowladda ingiriiska ee somalilan dhagax dhigii police academy training oo fangareynaysa dowladda ingiriiska oo soo marisay xafiiskeedii f c oda hargeysa taasoo mashruuca nagu deeqday inaan anagu dhismaha aan bilowno insha allahu tacaala dhismahan oo socon doona muddo ilaa taqriiban sanad socon doona
لكن إما كفيس كي كواد وحصمين أنا لحد البلاد الصوص عطا إنا كده ما يسترنا أكاديمي جناح أي الله قطها لجري إن أي سجارة وقطها برتان أما سلا قطها بره سلا كل شيء عيدا كبولس كا سلامان عبد عليه كلاسن تي في هرجيسة.